horta aad iyo aad baa laydinka mahadsheegtay madaxdiinuna wasaaradii iyo gobolba ammaan ballaaran bay idin soo jeedisay. Haddaad tihiin isuduwaha iyo dadka maamula biyaha burcaba, taasi waxay nagu dhiirigelinaysaa in dhallinyarada mutacallimiinta haddii xilka loo dhiibo ay tallaabo xoog la qaadayaan oo qoladaygan da'da waaweyn leh ay ka horumarsan yihiin oo ay ka dheereynayaan. Markaa taasi waxay nagu xaqiijinaysaa in hore laydinku ogolaaday wasaaradda iyo madaxda hadda dhalinyaratiin idinkuna inaad taa ku dadaashaan weeye. Ammaan badan iyo tusaale wacan baa keenteen oo aad iyo aad baa laydinka mahadsheegay, anaba idinku bogaadinaya. Tan kale wasiirkii oo howlahan iyas watay warbixintooda wuxuu ku qasbay inuu waftiga ka haro gurmad uu galay biyo yaraan ka jirtay magaalada Bowrabe oo hadda degdeg emergency ceel loogu qodo oo loo saaraya cimoti. Halkaa tiro hodan baa lahayna waa burco quleed dalka kaga dhowaa ka nasiib beentiinu magaalo walow kale waxaa lagu jiraa gurmad biyaha, waana deeq ilaahay u burcasiiyey inaad si wacan maamulataan weeye. Aad baan idinku bogaadinayaa hawsha ay ku dheeran tahay cilmiga, aqoonta iyo xoogga dhallinyaranawada cusub ee keenteen, waan idinku bogaadinayaa. Ummaduna waa idinku mahadnaqaysaa, annaguna wixii hawsha ah wasiir iyo madaxweyne iyo gobolba waad garab taagan. Qofka shaqaynaya waa ku qasbanaa garab qaba. Aad iyo aad baa mahadsantahay.